Sonst ja, Wort. Oh Lord, ho, und für Einheit. I am fine, thanks. I am fine, thanks. I am fine, thanks. How about you? I am fine, thanks. How about you? Pretty good. Pretty good. Not bad. Not bad. Great. Great. Couldn't be better. Couldn't be better. I can't complain. Can't complain. I have been busy. I have been busy. Same as always. Same as always. Not so great. Not so great. Could be better. Could be better. Man kann sich aber, man kann es auch mit dir, how are you? Und dann heißt einmal laut hier, I am fine, thanks. Lakin, wo heißt einmal ich hab da, wo han kann auch dann, wo ich hab da pretty good, not bad, great, any of this. Man kann, weil alle Lodger, ist einmal, sehe Conversation gerade und kann auch noch mit man kann es, ist einmal, es regnet gut. ما هاد السنيدين أنا ما شاء الله مقال كان حلو تونس يا بود أوقف ما خلاص لو ما اليوم thanks thanks a lot thank you so much thanks a million thanks for your help Thanks for helping me. I really appreciate it. I'm really grateful. That's so kind of you. I can't thank you enough. In the bottom, Hadix and now clear. Thanks. Hadix deep. Hadix so quan oran. Sonst ja, aber da, man hat seine Logik schon abgelegt. You are welcome. You are welcome. No problem. No problem. No worries. No worries. Don't mention it. Don't mention it. My pleasure. My pleasure. Anytime. Anytime. It was the least I could do. It was the least I could do. Glad to help. Glad to help. Sure. Sure. Thank you. Thank you. Markasta oo qof ku dhaho thank you. Waxaa ku celin kaliya you're welcome. Sidoo kale waxaa isticmaashaa dhammaan ereyadan kale hadba mid ku habboon. Mahadsanid. Shan siyaabood oo raaligelin loo bixiyo. Sorry that I did this and this. It's my fault. It's my fault. Oops, sorry. I should have done this or I should have not done this. I should have. I apologize for what you did. I apologize for. Shantan sentence waxaa adeegsan kartaa mar kasta oo aad qof raaligelinaysid oo wax markaas qald adiga leeda aad samaysay qof raaligelinaysid sorry keliya isticmaalin ereydan kale dhammaan interchangeable loo isticmaalo shan siyaabood oo raaligelin looga falceliyo waxaa isticmaali kartaa ereydan that's okay haddii qof uu ku dhaho sorry you can say that's okay it happens
No problem. No problem. Don't worry about it. Don't worry about it. I forgive you. I forgive you. Haddii mar lagu raaligeliyo, waa inaad qaadataa raaligelinta. Markii kaliya ma aad ahayd okay ama sorry hadii uu lahaa adiga ina sorry ku celisa maahan. Soo celidan isticmaal interchangeably. Waana mahadsantihin. Lix siyaabood oo lagu muujiyo in aad xiisaynaysid waxan. Really? Really? That is interesting. That is interesting. Right. Right. Good job. Good job. Waxaad dhihi kartaa go to you or I go to you. Sure. Markii lixdan siyaabood, markasta oo aad muujinaysid qof hadal kuu sheegay inaad xiisaynaysid ayaad isticmaali kartaa. Hadhihin oo keliya I understand, I understand, laakiin expressionadan dhan isticmaal. Waana mahadsantihin. Shan siyaabood oo markaasi loo soo afmeero wada hadalka. It was nice chatting with you. It was nice chatting with you. Way wanaagsaned inaan kula hadlo. Well, it's getting late. Hagaag, waa ina dahnay. Anyway, I should get going. Anyway, I should get going. Si ahaataba waan sii soconayaa. Sorry, I'm afraid I need to. Sorry, but I'm afraid I need to. Waan ka xumahay, laakiin waxaan sameynayaa kadib waxaad sheegaysaa waxaad sameynaysid. Sorry to cut you off, but I got to run. Sorry, I got sorry to cut you off, but I got to run. Waan ka xumahay inaan hadalka kugu kala gooyo, laakiin waa inaan baxaa. Ereyadan dhammaan waxaad adeegsan kartaa markii aad qof hadal la sameynaysid balse aad rabtid inaad wada hadalka aad soo gabagabaysid si oo politely ah. Waana mahadsantihin. Toban siyaabood oo taleefanka loo adeegsado. Isticmaal ereydan mar kasta oo aad taleefanka ku hadlaysid. Hi, this is Albi. Masalan, kadib magaca ayaad sheegaysaa. May I speak with Farah? Ma la hadli karaa Farah? May I speak with Farah? Is Ahmed here? Or is Ahmed there? Ahmed muu joogaa? I am calling about. Waxaan kuu soo wacayaa, kadib waxaad sheegaysaa sababta aad u soo wacaysid qofka. I am calling about. I am returning your call. Waan kuu soo celiyay. Qof markuu kuu soo waco oo ku celinaysid, waxaad odhanaysaa I am returning your call this morning or this afternoon. I am returning your call. One moment please. One moment please. Hal sekin isug waa marka ama qalin soo qabsanaysid ama wax lagu sheegay meema oo aad inaad qortid wax lamid ah. Hang on a second. Hang on a second. Wax yar isug waa lamid. Hadaa waxay mashquulsan tahay oo aad rabtid in hal meel ku dhaafin. Hang on a second. He is not here. He is not here. Qof ayaa lagu weydiiyey waxaa ku jawaabaysaa muu joogo, halkan ma joogo, hebel ma joogo. Do you like to leave a message? Would you like to leave a message? Fariin ma u reebi kartaa xafiis haddaa fariin lagu soo waco oo aragtida qofka ku soo wacaa fariin kareytid ayaa adeegsan kartaa. Would you like to leave a message? Could you ask him to call me back? Could you ask him to call me back? Waa weydiin kartaa inuu soo wici karo. Thanks for calling. Thanks for calling. Ku mahadsan tahay wicitaankaaga. Adinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
toban siyaabood oo xog dheeraad ah loo weydiiyo qofka aad la hadlaysid markaas. Toban siyaabood oo xog dheeraad ah loo warsado qofka aad la hadlaysid. Can you tell me? Ma ii sheegi kartaa? Can you tell me? Could you tell me? Could you tell me? Ma ii sheegi kartaa? Could you? Waa more polite. Can you? Waa more formal. I would like to know. I would like to know. Waxaan jeclahay inaan ogaado. Do you know? Do you know? Ma og tahay? Maxa qof wax weydiinaysid. Do you have any idea? Do you have any idea? Wax fikrada ma ka haysataa? Could anyone tell me? Could anyone tell me? Qof un ma ii sheegi karaa? Waa marka dad badan oo meesha wada fadhiyaan aad su-aal ku turisid oo qof specific ah aadan ka rabin jawaabta. Could you happen to know? Could you happen to know? Miyaad ka warqabtaa oo miyaad ogtahay? Waa marka aad ku tumaysid in dadka ay wax og yihiin laakiin aadan hubin. Marka waa iskaga tuureysaa hadalka. Would you happen to know? Kadib wixii aad rabtay inaad ogaatid ayaa u weydiinaysaa. I don't suppose you would know. I don't suppose you would know. Ma qiyaasay inaad ogtahay. Kadib waa weydiinaysaa qofka waxa weydiin lahayd. Waa markii aad qofka tuumaysid inuusan waxaan xog ka helin laakiin aad iska weydiinaysid. I don't suppose you would know. I was wondering. I was wondering. Waxaa islahaa waxaan ku fikirayay. Kadib waxaa weydiinaysaa wixii aad rabtay inaad weydiisid. I'm calling to find out. Waxaan ku sawcayaa inaad ogaado. I'm calling to find out. Waxaan ku sawcayaa inaad ogaado. Tobankan siyaabood waxaa adeegsan kartaa mar kasta oo aad rabtid inaad qofka wax weydiisid. Waa mahadsantihiin. Shan siyaabood oo loo dhaho waxaan makasaayi. Shan siyaabood oo loo dhaho waxaan makasaayi. I have no clue. I have no idea. Wax fikrada ma ka haysto. I have no clue. Or I have no idea. I can't help you there. I can't help you there. Ma ku caawin karo arrintaas. Beats me. Beats me. Way iga weyntahay arrintaas. I'm not sure. I'm not sure. Ma hubo. I've been wondering that too. I have been wondering that too. Anigu qudheydu waa ka fikiray arrintaas. Shantan siyaabood waxaad adeegsan kartaa markasta oo aad mahadsanid. Markasta oo aad ban garanaynin qofka waxa uu ku weydiinayo oo aad rabin inaad fikirkaa ku biirisid, waxaa oranaysaa I have no idea. I can't help you there. It beats me. I'm not sure. I have been wondering that too. Bye.